oo ku hadlaya insha Allah magaca madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Margeelle xukuumadiisa iyo shicibka reer Jabuutiba waxaan xaggan uga soo jeedinayaa tacsiye madaxweynaha dalka Soomaaliyeed xukuumadiisa iyo shicibka Soomaaliyeed baba insha Allah samiri imaam kale nahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun qaraxii sabtidii intii ku dhimatay ilaahay insha Allah na u naxariisto ilaahay dambiga uga dhaafo ehelkoogiina ilaahay samir iimaan ka siiyo marka insha Allah waxaan leenahay waxaan ka soo jawaabnay aniga oo hoggaaminaya delegation amba maxaa la yiraahaa wafdi ka kooban dhakhaatiirta Jabuuti oo dhakhaatiir ku takhasusay qaybaha kala duwan ee jirka oo marku uu qarax dhaco bil-aadanka ku soo gaadha dhakhaatiirtii arrimaha u qaybsanayd ayaan oon soo xulnay ayaa oo labaatineeya ayaan hoggaaminayaa insha Allah oo ay la socdaanna dawooyinkii degdega loogu baahnaa dadka dhaawacyadaas oo kale ay gaadhaan ayaan insha Allah ayaan wadnaa oon leeyahay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya naga gudoon waa hiil weeyaan saas oo sheegtaba waa garab joog aan garab joogno waa baaq madaxweynaha u diray walaaladii jaarka wadanada jaarka ah waan anaguna ka soo jawaabnay insha Allah taasi oo ah maxaa la yiraahaa tusaale amba tusaysa labada wadan walaaltinimada iyo galgacalka ay isla qabaan amba ay isku qabaan hadduu la yiraahdo ta saddexaad waxaan oran lahaa horta dawooyinka ammaanta yaalla maahe waxa kale insha Allah annaka madaxweynuhu u nafaray amba amar nagu siiyey in haddii loo baahdo dad xanuunsanaya oo amba u baahan takhasus gaar ah haday jiraan in xitaa diyaarad medical ah loo diyaariyo loo soo qaado oo Jabuuti lagu daweeyo dowlad la yiraahdo marka qaybtaas waa qaybtii saddexaad weeyaan marka insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah khayr badan baan rajaynaynaa insha Allah ilaahay ha ka dulqaado dhibaatooyinkaasi iyo xanuunkaas inta xanuunka qaba dhaawaca soo gaaray waxaan way u weydiisanaynaa ilaahay insha Allah inuu insha Allah ilaahay caafiyo inuu ilaahay caafimaad siiyo inuu ilaahay insha Allah walaaladaas reer Jabuuti ay u yimiday dawooyinka uu leeyahay ee gacmaha uu leeyahay inuu uga dhigo sabab uga dhigo siday ku caafimaadaan ay xanuunadaasi uga bogsadaan insha Allah sallallahu alayhi wasallam insha Allah aad iyo aad mudan saantay wasiir labada wasiir ee jooga in garab jooga ay kuna si fiican u soo dhaweeyay delegation-kaasi ballaaran waxaan leenahay isaguna waa mahadsantihiin sida ballaaran qurux badan inuu soo dhaweeyay.